אני אנחנו אחיו כי ויגל וגורתי וקיש מאוגו אוגלתי מהר כדוני היקומתום כל מאוגו אוגלתי السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ونايك قوسكا لا وبرتن وركي ودن بي برنامج كارما بلشده برنامج كعوض حد سو جلس ادين هنا حكميده وحا اسبوعي لا سو دافاي مغالده نيروبي كدعي اروس اروس كاسو برا بلشده هل هين كدليي marka hore waxa halkan halbay uu direyna arooska iyo aroosada bashiir jaamac iyo xaskiisa almas abdu qadir umirkooda iyo arooskana ka dhacay magaalada nairobi waxaan leenahay noqdo ku isku waara oo wad qeyr qabana kala hela dhanka kale hadalheynta arooska ayaa ah in arooska uu noqday arooskii ugu horeeyay ee gabar soomaali lagu guursado in ka badan $100,000 qontokaas kun kuma jirto qabanqaabada arooska iyo qaabka arooska u dhacay laakiin qontokaa ayaa wuxuu ahaa meherka gabadha almas abduqadir ragga soomaaliyeed ee u badan yihiin dhalinyarada singalka ah ayaa waxa dhaliil aad u jeediyeen arooska oo lagu magacaabo bashiir jaamac dhalinyarada badankood ayaa arooska waxay ku tilmaamayeen in arooska uu duqan yahay ayna gabadha lacagtaas u qalmin dhanka kale dhalinyarada qaar ayaa sheegaya in haddii labadooda isjecel yihiin gabadha u qalmato lacagtaas $100,000 daawade bal adii raagidaaga ka bixiyay maxay kula tahay gabadha ugu marisay $100,000 bal la daawo sida uu meherku u dhacay iyo qaabka shikinyaaba ugu meheriyay gabadha marka la hambalyo hambalyo halkaniga daawanaysiino wanaagga qoyska lagu barteen warka ugu dambeeyay fadlan daano cusubka subscribe dheh habeenkana ku wacnaado jaamac waxaan wiilkaad wakiilka u tahay bashiir jaamac ciise waxaan ku meheriyey oo aan u guuriyey almas abdulqaadir jaamac oo aniga aan u ahay wakiil weligeed guurka ii wakiishay ma ugu ogolaatay meherkeeduna yahay $100,000 ma ugu ogolaatay ninkaad wakiilka u tahay bashiir guurkan ma ugu ogolaatay waa ugu ogolaaday bashiir jaamac ciise waa ugu ogolaaday بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم وبين الله and understanding and the care you have shown me throughout. I don't wish you bad. I always wish you but wrong. I always love you, care for you, support you and give you my best. To the woman I married with love in my heart, I'm never alone. Even when we are apart, you are my number one, my love and my wealth. Today is the day our two hearts stand one. Thank you for all the love you brought. One, my love and my wealth.